Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baaqiyaasta hawada nagala xiriiray kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin kuna soo dhawaada wararka caalamka oo idin ka iman doona studio koobaad ee TV ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamida Xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa uu caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ku soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka oo xisbigaasi dalka ku hagi doono hadii uu doorashada madaxtinimada ee dhawaan dalka ka qabsoomi doonto uu ku guuleysto. Professor Xuseen Cabdillaahi Bulxan ayaa waxa uu ka waramay kulan dhexmaray aqoonyahanada Soomaaliland iyo Soomaaliya kaasi oo lagu soo gabagabeeyay waddanka Turkiga. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo kaga yimid xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Maayarkii hore ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil Cabdalle Maxamed Carab ayaa waxa uu sheegay in uu ku biiri doono xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa uu xarumo cusub iyo xafiise ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta dawladda ee gobolkaasi Sool. Hal qof ayaa waxa uu ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay degmada Sheekh ee gobolkaasi Saaxil. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dawladda dalka Turkiga ayaa waxa ay qalinka ku duubtay heshiis ay dalka Ruushka kaga iibsanayso hubka gantaalaha. Akhyaarta hawada nagala xiriidhay kuwaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roolle qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.